أسبابته كو يلا بيسدح كأنته وحواي دل كنجو برجع أي كورتان أي كورشان أي كبرالا كبرالين إن أي دولة نبدين ضعيف هذي أو أي نقلت مالك استو دولة نبدو أي كن وشها أي نما كانوا كبرالان ماشي دولة نبدو أي كحو جنت هينا رجال لقى مقبة إن أي إن أي كورشان موج عالم كورن دل أني كوا فكر ككوا قبان دت قباهي أني جوج سكستاوي رادن أني جوج المجرو وأود الجوجان لكن نظام دولتيد او اني كو بولالي كارين ايا كا جيرا دالكا انغا waxay agteen ugu bulaaleen waxay tahay dawladdeeni muddadii ay na soo dhaxgalan dawlad nugul inay ahayd oo aan dalko dhan aanan control oo dul badan oo balaaran oo dalka Soomaaliya kamid ah wax dawladnimo oo gaari aanay jirin sababtaas ayaa keentay inay dalkeen horta ku dhashay marka sababtaas markay keentay waxaan inaan ka baxnaano waxay u baantaa sababti inaan aqsinna oo bedelna oo dalka dawlad u yeelna dawlad dalka dhan mas'uul ka ah haday tahay bad haday tahay barri haday tahay hawo dhamaan mas'uul ka ah oo dalku u xadidan yahay u kontroolan yahay ilaalisa ximaayadeysa waxa ay dadkan ilaa waatan haddii koor hore u sheegay ummadaha dawladuhu ummad kasta ah dawlad waxay u sameysataa sabab gaar ah oo ayadu ay leedahay ummadaha deegaanka ama dal wada degan waxay isugu jiraan kuwa kala duwan kala diin ah kala af ah kala maxaan ku raaday asalkoodi kala maxuu ahaay ah jinsi maxaan ku raaday kala duwan oo maxaan ku raaday luqadi ka dhaxeen oo diin ka dhaxeen waxba ka dhaxeen dawladdu waxay u sameystaan inay u sameeyso wax ka dhaxe dadku wax ka dhaxe hadaanay lahayn ma wada jiri karaan mana jiri karaan sidoodaba ummad meel degan wax ka dhaxeeyo oo ay wada leedahay oo ay wada ilaashanayso inay leedahay waa kuwaas kala duwan marka dawladdu waxay u sameysaa wax ka dhaxeeyo oo ay wada ilaashadaan inay u sameeyso dawladda sidaas daraadeed wuxuudi gargaarka ay goono haystaan diimahoodi iyo wuxuudi laakin wax ka dhaxeeyo oo ay wada ilaashadaan inay sameeystaan si dawladnimadan ay u xoognaato ayaguna ay u wada jiraan u wada joogan aksiga taas marka maxaa ummad mid ah oo aan kala duwaneyn oo dhalasho ku kala duwaneen oo dhaqan ku kala duwaneen oo diin ku kala duwaneen oo aan hab nololeed ku kala duwaneen oo midaysan ayaa ayaguna dawlad sameysta maxay u sameystaan waxay u sameystaan dawladdu in ay u ilaaliso waxaas ka wada dhaxeeyo ay leeyihiin diintii aan naga dhaxeeyso afkii aan naga dhaxeeyo dhaqankii suubanaaya naga dhaxeeyo dalkii iyo deegaankii aan naga wax walba naga dhaxeeyo wada leena waxaas aan wada leenahay inay noo ilaaliso dawladda waxa kamid ah waxay noo ilaalinaysaa diinta kamid ah diinta islaamka marka de ilaaha ballan qaaday ayadu oo hadda anagu ballan qaadkeena kuma xirna oo ilaaha yiri diintaasi anaga soo dejin anagaana ilaalinayno laakiin ummadan dhexdeeda inaan fasahad iyo maxaa ku raadahay inxiraaf iyo balaayo kale iyo kala qaybsanaan ummada diinta ummada way midaysaa ayagoo kala duwan markay u timaado hal diin diinta islaamka haday wada qaataan way midaysaa nimana soo dhaxgalay inay dadka ku kala qaybiyaan rabo dawladdu yac ka dheerahayd inuu xoogaa biriga meesha way ka maqdeen dawlad inaan yeelanahay waxayna koow muhiim u tahay ilaalinta koow waa diinta islaamka oo aan leenahay hal shacab aan nahay soomaali aan nahay isku af aan nahay isku dhaqan aan nahay laakiin qabaa'il aan kala nahay meel aan ku kala qaybsanno hoosaan leenahay kor jirida geedka waa isaga xirannahay laakiin xididihii wixii kala baxay oo geedku lahaa ayaan leenahay iskumana eedeyna iskumana waxaynayna waaba leenahay inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi yacnii ilaahay aa hor u sheegay inay jiri karaan ama qurumo dowlado ha loo fasiro ama qabaa'il meel wada degano sida soomaalida oo kale ha loo fasiray qabaa'ilkaasaan nahay laakiin taasi kor mugaan isaga nimaado geedka jiridiisa soomaaliyaan wada nahay diintaa naga wada dhexayso dalka naga wada dhexeeyo waxa dhammaan naga wada dhexeeyo afka naga dhexeeyo kuma kala leexsan nimanka khawaarijta marka intaana fiiriyaanuna daraaseeyna yara nimankan xaggee lay kala reer hebel haddaa ka gasho reer hebel ka soo horjeedaa diidaya oo waxa reer hebel wadaan ma rabna nahayo meesha ay ka wada kacaan oo ay ka wada dega waa diinta islaamka diinta islaamka aan ka galno ma ogiya inay diin wadaan ayagu dad diimeed yihiin maaha xaggee ka galnaa dadkan waxaan ka gali karnaa diinta intee ugu fiican waa inta meesha meeshaas waa meeshana laga soo galay horta haddaad aragto qof fikir yar oo iska dadkeenaan ama nin sheekh ahaa iskale fikirka hala yihaha ama qof la ordaya keligii la cararaya haddaad aragto
نين أمدا كرقيبين يوم واي نين أمدا مدينة ما أمدا دين تا إسلام كا سنين تا أنكرنا هاي محاكم هذا مذهب الشافعي كا أنكر هاي سنو كاس واي محو هاي دين تنا رسم جاي أصل كا كتير سن كتب القرآن كإلهي سودجي يسوند الرسول عليه الصلاة والسلام وحكى سهرودن وحواي وحهد أنا وأن نمن كان مركب ماشي إنك سو قرن ومشاس دين تينا قوة حن سنتة كما إيرالين كرنا هداني دولة لهين دولة إيرالسة أو كتب هذا دل كان لكين يا إيرالسة أو مشايخ ذا دل كان محاكور هذا وعد وعدين تودتك وعد يقولين يا وعدين يا إيرالسة أو منهج كإيرالسة هدي أنا نهيلين ده ما نقول بمد أم بنا إيمانية ما نقول بمد أو تبرلا جاره أستان يرو مال يرو ولا قصود دعمي حقال العقل الجسوسية أيان نو إيمانية مركا اسكوسو ودعيلو داودت مشكلة دي إنه طن إن أول بمركات كأكتو دين تكريم ما إن أول بمركات كأكتو حيكوسو قوم الدولة ديمو